kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawaday naga daawata ay kusoo dhawaada ahbaraadkii ugu dambeeyey bogeena youtubek waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen waxaan kugu soo gudbiyaa xaaladihii ugu dambeeyey ee soomaalida haday tahay laas caanood muqdisho garowe ilaa iyo kismaayo ama gedo daawada warar xiisaleh ayaan ku hayaa maxaa ka jira wararka sheegayo in deni uu wadahadal la yeelan doono madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaalia xasan sheeh maxamuud wararkaas iyo kuwo kale ayaan daawade doonayaa banaamijkeena inaan kula wadaago sidoo kaleeto lascaanood iscazilaadi cabdirasaaq warar kale oo horle ayaa soo baxaya dhinacyo kala gadisan ayaa ka hadlay iscasilaadaas iyo sida ay tahay warbixinadaasi oo dhan ayaan banaamijkeena ku eegi doonaa fadlan in la soco horaanta ilaaio dhamaadka waa isniin labaiyo tobanka bisha lixaad ee juun sanada labaa kunad aaatanoaaad faysal cali waraabe oo si yaab leh oga hadlay iscazilaadi cabdirasaaq khaliif gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee ucid faysal cali waraabe ayaa ka hadlay xaaladda somalilan gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada iscazilaadi gudoomiye cabdirasaaq khaliif iyo arinta laascanood faysal ayaa si adag u dhaliilay hogaaminta madaxweyne muuse biixi isagoo quus ka muujiyey qabsoomida doorashooyinka somalilan wuxuuna ka dalbaday madaxweyne biixi inuu dadka ka hago ama ku hago doorasho lagu kala badbaado wuxuu sheegay in mustaqbalka somalilan uu god dheer kusii dhacayo isagoo tusaale usoo qaatay xaaladda ka taagan magaalada laascaanood oo awood ciidan looga saaray milatariga somalilan sidoo kale guddoomiye faysal cali wuxuu ka hadlay is-casilaada guddoomiyihii baarlamaanka somalilan cabdirasaaq kqaliif isagoo sheegay in mar hore uu mudnaa in tallaabo laga qaado hogaanada xeerlaalinta iyo maxkamadda sare ee somalilan ayuu sidoo kale ku eedeeyey inay siyaasadda ku milmeen oo dowladnimada aysan u shaqeyn balse ay meesha u joogaan raaligelinta muuse beexi sida uu hadalka u dhigay cabdirasaaq kaliif maalintii uu yiri ciidanka qaranka somalilan ayaa quus ka geystay ayaa xasuuq ka geystay somalilan ee mar kale uu yiri waan raacsanahay go-aankii kasoo baxay odayaasha laascaanood ayuu mudnaa in tallaabo adag laga qaado balse nasiib daro xeer ilaalinta iyo maxkamadda sare ragga jooga waxay isku arkaan inay muuse u shaqeeyaan ayuu yiri faysal cali waraabe gudoomiye waraabe wuxuu puntland iyo dowladda federaalk ku eedeeyey inay dab ku shidayaan gobolka sool oo kicin bulsho ay ka wadaan magaalada laascanood oo shacabkii ku noolaa ay dagaal adag kula jiraan ciidanka somalilan sidoo kale dadka reer laas caanood ayuu ku tilmaamay kuwa aan dantooda garanayn isagoo sheegay inaaayqay hadda quuddareynayaan inay hoos tagaan dowladda federaalka inta somalilan iska diidaan oo puntland ku gacaanseyreen sidaasi daawade waxaa yiri hogaamiyaha mucaaradka ah ee ucid ninka la yiraahdo faysal cali waraawe wararka soo kordha wararkeen kaleayaa daawada idinkugu soo gudbin doonaa hadii allahadale raali ka noqdo xusuusna siyaabo kala duwan ayaa arintan looga hadlayaa qaar ayaa sheegay in qaabkii uu u hadlay ninka la yiraahdo cabdirasaaq kaliif inayd qaab ragnimoah qaar ayaeeadmrtilaabo la sugayay oo soo daahdayba lakn xusulbsiyaaamubaaantaay deganaansho waa hagaag barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaa daawada la socotaan markana waxaan isla eegeynaa dhankaasi iyo siciid deni iyo qorshaha la sheegayo inuu doonayo inuu wadahadal la furo xukuumadda madaxweyne xasan sheikh uu hogaamiyo daawada kadib booqashadii wakiilka qaramada midoobe o qaabiilsan soomaaliya ay ku tagtay magaalada garowe waxaa soo baxday in wadahadalkii puntland iyo dowladda federaalk oo khilaaf weyn uu dhaxeeyey dib markaasi uu u bilaabanayo islamarkaana cadaadis la saaray madaxweynaha maamulkaasi katriona lin ayaa madaxweynaha maamulka puntland ka codsatay inuu ka qeyb qaato geedi socodka dowladnimada soomaaliya oo wadahadalka dib uu u bilaabo islamarkaana uu tago miiska wadahadalka si arinta loo dhameeyo balse xoga aynu helnay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha puntland uu ku adkeystay inaanu aqoonsaneyn kooxda golaha wada tashiga qaranka kuwa dastuuri ah oo gaari kara amaba uu isagu aqoonsaneyn kuwa dastuuri ah oo gaari kara qodobo masiiri ah oo taabanaya dastuurka balse wixii kala dhexeeyay dowlada federaalk ah ay diyaar u yihiin inay markaasi ka wada hadlaan sida laga soo xigtay xubno ku dhowdhow garoowe xogta ayaa intaasi kusii dareysaa in saciid cabdilaahi deni uu bilaabay wadatasho ku aadan dib u bilaabashada wadahadalka waxanawaxa uuna markaasi kulama la qaatay guddigii wadaxaajoodka ee uu magacaabay bishii janaayo ee sanadkan labada kun saddex iyo labaatanka iyo guddi khubaro ah oo kasoo tala bixinaya wadahadalka iyo dooda puntland ay qabto guddigan oo ka kooban laba iyo labaatan xubnood ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka puntland cabdicasiis cabdulahi cismaan waxaana ku-xigeen markaasi u ah wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkiisa cabdi faarax juxa weli xog hoose lagama helin qodobada miiska u saaran madaxweyne dene iyo guddiga oo haatan shirkoodu socdo waxaase lagu wadaa in ay dhowaan guddigu warbaahinta la hadlaan waxaa taasi xigi doontaa in dhowaan puntland ay soo bandhigi doonto amaba ay soo bandhigto mowqifkeeda ku aadan wada hadalka dowladda federaalk ee soomaaliya golaha wada tashiga qaranka oo ka kooban madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada reisl wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa dhawaan soo saaray heshiis wax looga badelayo hanaanka doorashooyinka dalka heshiiskaas ayaa waxaa ka horimid dhinacyo badan oo ay ku jiraan puntland iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin iyagu xelal sare horey dalka oga soo qabtay waxaa sidoo kale qeyb ka ah xubnaha diiday xildhibaano ka tirsan baarlamanka labadiisa aqal ee soomaaliya si kastaba madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa isaguna go-aan adag ka qaadanaya n ninka layiraahdo siciid cabdulaahi deni oo ah hogaamiyaha maamulka puntland oo isagu lafdhuungushay kunoqday markastaahi dowladda xiligaasi jirta ay ka shaqeyneysa dalka

golaha wakiilada somalila waxaan iska casilay xilkii gudoomiyaha baarlamanka xubinimadii golaha sidoo kale waxaan ka tegay xisbigii wadanayaan katirsana ayuu yiri cabdirasaaq aliif gudoomiyhii hore ee golaha wakiilada somalilan sidoo kale waxauu sheegay iiska casilay inuu kasii mid ahaado ururada ka jira somalilan waxaana ay ka dhigantahay in <muchin> gebi ahaanba uu ka baxay siyaasada somalilan sida ay horay u sameeyeen siyaasiyiin markaasi ku deegaan ahaa cabdirasaaq khaliif oo si weyn ay markaasi ugu kala fogaadeen somalilan arinta ku saabsan dagaalka laascaanood kadib markii uu sheegay in uu la dareen noqday dadkiisa magaalada laascanood xukuumadda somalilan ayaana horey u gudbisay dacwad ay ku dalbaneyso in la laalo xubiennimada golaha wakiilada cabdirasaaq khaliif ayaa ku eedeeyey in markaasi ninka la yiraahdo muuse biixi oo isaguo sameeyey falal aada u guracan oo si weyn e u taabtay taas oo keentay inuu gebi ahaanba halkaasi isaga tago somalilan dhankeeda cabdirasaaq waxa ay ku eedeysay inuu jabiyay dastuurka somalilan waxayna muddooyinkii dambe ku hawlanayd sidii ay xilka iska casilay ay uga qaadi lahayd cabdirasaaq kaliif ayaa gaaro v ad ah oo uu watay wuxuu sheegay inuu ku wareejiyey maamulka cc e si si khaatuma waxaanauu sheegay in marka maamulka sidaas loo dhiso uu ku wareejin doono waxa uu sameeyey tallaabooyin aanan horay loo arkin isla mar ahaantana siyaasiyiinta qaar ay ku adag tahay in ay sameeyaan muuse beexe iyo kooxdiisa ayaa hadda walaac xoogan uu markaasi ku abuuran yahay iyaga oo ay suurtogal tahay in ay markaasi warbaahinta la hadlaan isla markaana ay ka hadlaan arinka guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulka somalilan golaha ammaanka ee qaramada midoobe bayaan uu dhawaan soo saaray waxaa looga dalbaday maamulka somalilan ee muuse biixi uu hogaamiyo inay si deg deg ah uga baxaan magaalada laascanood si xaalada markaasi loo damiyo islamar ahaantana arinta culeys ka badan markaasi uu uga yaraado balse somaliland ayaa ku doodeysaa in magaalada laascanood aysan ku jirin inkasta oo iyadu ay joogto meel aanan sidaas uga fogeyn magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool intaas ayaan dawdyal kusoo afmarayaa wararkii ugu dambeeyey ee nabadii